hoteelka casooda ee magaalada Hargeysa ayaa kulan qada sharaf loogu sameeyay wasiirka cusub ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Soomaaliland, wasiirka xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland, iyo sidoo kale gudoomiyaha cusub ee baanka dhexe ee Soomaaliland. Waxaana kulanka qada sharafta mas-uuliyiinta cusub u sameeyay suldaanka guud ee nabadda Soomaaliland, suldaan maxamed suldaan xasan barre. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliland, ahna la taliyaha khaaska ee madaxweynaha Soomaaliland Cali Maxamed Waran Cadde, iyo sidoo kale wasiirka cusub ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Soomaaliland, iyo sidoo kale qaar ka mid ah marti sharaftii munaasabadda ka soo qayb galay. Marka hore, Ilaahay baa mahad leh. Ilaah maanta suukan keenay casuumaddan sharafta leh, qiimaha badan ee lagu soo dhaweynayo madaxda cusub ee qaranka Soomaaliland. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa suldaanka Suldaan Maxamed Suldaan Barre oo runtii maanta isugu yeedhay xafladda tan in lagu soo dhaweeyo wasiirada cusub iyo xildhibaanada iyo guddoomiyaha baanka. Waxaan leeyahay Ilaahay kheyrkeeda Allah ku siiyo adigana. Waxaan runtii jecel halka inaan ka sheego Ilaahay baa mahad leh. Waxaan u dhisaynaa qaran curdina oo muddo badan ku maqnaa dhul fog, laakiin dib u dhashay muddo dheerna iminka aynu wadnay. Maraaxil badan buu soo maray. Nidaamka aynu ku soconaana waa qori isu dhiib. Maalinba ninka markuu meel soo gaadhsiiyo in la nasiyo, oo dabeedna nin kale oo cusub oo isnaani kasii qaada la helo. Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Barre oo casuumaddan nagu sharafay annaga iyo marti sharafta kale ee soo xaadirtay uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo guddoomiyaha baanka iyo marti sharafta kale ee kala duwan, salaadiin leh, wasiiro hore leh, madax dhaqameed leh, culimo leh, cuqaal leh, codkar leh. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala casuumadda inuu ka abaal mariyo, waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi man laa yashkuru innaasa laa yashkuru illaah. Qofkaan dadka u mahadnaqini, ilaahayna uma mahadnaqo. Waxaan ilaahay ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu ilaahay dowladnimada inoo taabiyeelo, ilaahay wixii shar inoogu maqan, ilaahay sharkooda inaga duwo, wixii khayr ummaddan ugu maqan iyo qarankana ilaahay rifca iyo kor noqosho ilaahay siiyo. Waxaan ducadeeda ku khatimayaa saaxiibkay oo caawa mootan oo iga hooseeya oo ilaa dhowristeedkan saaxiib ahay Suldaan Xasan Barre oo qaranka ka baxay, baan ka codsanayaa dadka soo jamcan sharaf kale isagiyo maytaadkii kale muslimiinta inay u duceeyaan oo qarankana u shahiiday weliba. Waxaan u mahadnaqaynaa suldaanka guud ee degmada Ballaaran ee ilaa Ceergaabo ilaa Hargeysa waran Suldaan Maxamed Suldaan Barre oo qadadani inuu sameeyey isagoo ku maamuusaya wasiirka cusub ee diinta iyo awqaafta, guddoomiyaha baanka, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta. Waxaan u leenahay suldaanka, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro, aakhirana Ilaahay jannadii ha kuugu geeyo, kulankaa aad suukaaye yeedhay xubnaha cusub iyo annagaba aad suukaaye yeedhay. Waxay ila tahay xafladda suldaanku wuxuu qabtay inaanu idinla dardaarano, idinla ducayno. Marka hore, awalan waxaan idinkula dardaaramaynaa xil baa laydiin dhiibayo, Ilaahayna wuu idinku eegayaa, madaxweynihii jamhuuriyadda Soomaaliland idiin dhiibtayna wuu idinku eegayaa. Waxaan idinkula dardaarmaynaa cadaalad shaqadiina ku guta, Ilaahayna ka cabsada. Waxaanaanu idinku ducaynaynaa xilkaa uu madaxweynuhu idiin igmaday, Ilaahay ha idin fududeeyo. Suldaan Maxamed Suldaan Barre oo xalfadan qiimaha leh ee quruxda badan ee casuumaddan qada sharafka arrima sharafeedka ay noo qabtay ee ku maamuusayey wasiir ku-xigeenka iyo wasiirka iyo guddoomiyaha baanka iyo odayaasha badan ee halkan fadhiya xildhibaanadu ka mid yihiin iyo cuqaasha iyo odayaasha iyo salaadiintuba, isagana waxaan u mahadnaqaynaa in garashada Ilaahay siiyey uu ku gartay ina uu casuumaddan iyo intan wadada kulansiiyo. Ilaahay halkuu ka soo saarayna Ilaahay isaga qaniyey wax khayrlaha ugu bedelo. Qodobka labaad,
qarannimo iyo qoysnimaba xafladan uu qabtay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa marka hore. Marka labaad, waa duca una waa xaflad duca weeyaan. Waxaan u ducaynaynaa xilkaa loo magacaabay wasiirada iyo guddoomiyaha bankaba in Ilaahay ku asturo. Aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay idinku asturo xilkaa, idinkuna ku waajibkiisa gartay gutay Ilaahay ha idinka yeelo. Waxaan marka u horeysa u ducaynayaa waa u mahadcelinayaa Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Barre. Waxaan leeyahay Ilaahay meeshaad ka soo saartay wax khayr leh kuu geli. Waad garatay, shay fiican baadna garatay, raggaasaad isu keentay iyo wujuuhda. Runtii aad baanu kaaga mahadcelinaynaa. Waxa kale runtii aan aad iyo aad ugu ducaynaynaa rag baa xil loo dhiibay oo halka fadhiya wasiirada, wasiirka awqaafta iyo wasiirku xigeenka warfaafinta iyo guddoomiyaha banka, xildhibaankii iga horreeyey ee dhallinyarada ahaa, runtii xildhibaanadeenii inoo soo baxay ahaa, eegas wasiir oo la taliyay, imikana la taliyay madaxweynaha Ali Warren Cadde, ragga kale akhyaarta ee culimada iyo odayaashaba. Waxaan leenahay xilku waa xil badde, Ilaahay baa ku sheegay xilo waa mas-uuliyad. Waxaan leenahay mas-uuliyadda qaadin Allah idin fududay. Ugu dambeyntiina waxaa munaasibadda soo afmeeray Suldaanka guud ee nabadda Somaliland Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Barre oo isagu munaasibadda qada sharafta u sameeyey mas-uuliyiinta cusub ee dhowaan u magacaabay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa marti sharafta qiimaha badan ee kala duwan ee dhallinyaro leh, odayaal leh, ee madaxdii qaranka leh ee soo jiibtay xafladdan aan u fidinay wasiirka cusub ee diinta iyo awqaafta, wasiirka xigeenka warfaafinta iyo guddoomiyaha banka. Aad iyo aad baa mahadsantii marka hore. Ilaahay baa mahadle. Sidaa la sheegay, xilku waa qorisku dhiib, maalinba qof baahaya. Intii hore haysayna waynu ducayna, waxaan leenahay Ilaahay idinka jasaysiiyo wixii aad u soo qabateen dalkan iyo dadkanba. Waa ku mahadsantihiin, waana idigu mahadcelinaynaa. Xilalkan cusub ee la magacaabay waxaan leenahay Allah indigu asturo, Allah indigu asturo qarankan iyo dalkan iyo dadkan. Sidaa la sheegay, wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Maalinba qof baa ka soo saaray halkaa uu taagnaa, maalinba meel buuq ayaa la soo gaarsiiyey. Xilalka isbedelayay waxay keenayeen inuu qofba in qabto. Marka waxaan Ilaahay indiga barayaa halkaa ay taagantahay maanta inaa ka sii aanba qaadaan oo aan noqotaan kuwii la mahadiyo ee lagu farxo insha Allahu Tacaala. Aad iyo aad baa mahadsantiin dhammaantiin. Waxaan kaloo halkan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha gartay inuu magacaabo axyaanta quruxda badan ee maanta loo hanweyn yahay, lagana filayo wax badan oo qurux badan ay dalkan iyo dadkanba u qabtaan.
waxaan leeyahay madaxweynaha baad maasan tahay kuwii horeed magacaawdayna waad ku maasan tahay kuwana waad ku maasan tahay jasaakallahu khayr qaar badan oo fara badan oo wanaag leh oo dalkan iyo dadkan wax u tarana waa lagaa filayaa xariir koosaar star tv hargeysa hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.